abweyn cabdiraxmaan habeeso muddooyinkii lasoo dhaafay ku xidhnaa magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somaliland ayaa maanta xorriyaddiisii dib u helay islamarkaasina xabsiga laga soo daayay waxaana halkaasi ka hadlay marka hore anigoo ku hadlaya afka cabdiraxmaan habeeso aanu qareenno u nahay waxaan mahadcelinayaa dadka faraha badan ee goobtan isugu yimi si ay u soo dhoweeyaan cabdiraxmaan iyo dadka reer somaliland iyo adduunyada kaleba ah ee muddada dheer u halgamayay sida cabdiraxmaan xogta u heli lahaa xorriyaddiisa soo bixiddiisuna maanta waxay guul u tahay xorriyadda hadalka iyo dastuurka jamhuuriyadda soomaaliya oo dammaanad qaaday iyo dadku inay hadlaan waxaan u hambalyeenay inaan garsoorihii dacwadda hayay maxkamadda gobolka hargeysa oo isgarab taagay dastuurka soomaaliland xorriyadda dadku u leeyahay inay hadlaan kaas soo deyntiisa kadib waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu xil gaara iska saaro cabashooyinka dadweynaha reer somaliland guddida dowladda ee xuquuqisaanka ilaamaha kala duwanba ka qabaan arrimaha booliiska oo in qof lagu xidho aragtidiisu dhiibtay cabasho uu soo jeediyey aanay halkaa ku dhammaanin inuu baadhisaan madax bannaan u saaro oo uu soo ogaado mas-uuliyaddu maanta isagay ka saaran tahay cidda ka hooseysa waxay samaysan inuu ku dhaafo maaha marka taanu jecelnay in carabka ku adkayna waa taas midan madaxweyne adaa lagaa sugaya arrimaha booliiska cid aan adiga ahayn wax kama qaban karto qofkii ka cawdo in la xidhaana dhibaatay keenaysa horta waxa alxamdulilah ayaa mar haddii uu abwaan cabdiraxmaan abees mar labaad xorriyaddiisii helay halgan dheerna loo wada galay waxaan u mahadnaqaynaa saxaafaddii xuquuqalaysaankii shicibkii garab taagnaa iyo bahdiisii abwaanada iyo qorayaashii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee ogaa wixii loo soo maray xorriyatulqowlka maanta waxaa hambalyada ugu badan aanu siinaynaa oo aanu ummadda u sheegaynaa inay cadaaladdii adkaatay oo xorriyatulqowlkii adkaaday oo uu xorriyaddiisii helay abwaan cabdiraxmaan ibraahim aadan abees waxaanu u mahadnaqaynaa maxkamadda gobolka guddoomiyaha maxkamadda gobolka axmed dalmar iyo garsoorihii dacwadda haye cabdisalaan oo cadaaladda maanta xaqiijiyey waana markii u horreysay ee maxkamadda gobolku adeegsato xukun ay ku sii daynayso maxbuus u xidhan fikirkiis maxkamadda gobolka maroodi jeex tallaabo weyn bay qaaday garsoorihii go-aanka cadaaladda ah fuliyeyna waxay muujinaysaa go-aan weyn oo cadaaliya waanaan uga mahad celinaynaa intaasina waa intaas oo looga sii dhowaado cadaaladda somaliland baa u baahan cid kasta waa u baahan xariir maxamed koosaar star tv hargeysa